madaxweynihii la tartamayay isaga cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi iyo guddoomiyaha xisbiga xirsi cali xaaj xasan in labadaba loogu talagalay in la dilo gaadhi la jeedsiiyo oo cid la garanayaa ay ku disho shaaraca bartamaha Hargeysa waa waxaanu afweynana samaynin maxamed siyaadi ehelkiisuna aanay samaynin. Waxaan ugu baaqayaa dadka inay mudaharaad salmiya u soo baxaan dhammaantood, waxa laala waxaa Hargeysa jooga weliba. Waxaan ugu baaqayaa inay soo baxaan oo aanu qof quri ku harin guriga, oy u soo baxaan bannaanka, oy xaqooda sheegtaan, oy si salmiya ku sheegtaan, oonay cidna dhibaataynin. Innagaa waddanka leh, innagaa dhulka leh, innagaa difaacanana, laakiin waynu ka qabanannaa kudladda ismahadisay ee beenta isu sheegtay. Anaguna diyaar baanu nahay, aniguna waa idhorkacaya. Boqoraabi Yuusuf Cabdillaahi oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay mudaharaadka ay ku baaqeen isbahaysiga mucaaradka ee la qorsheeyay inuu dhaco maalinta Khamiista ee 12-ka bishani. Boqorku waxa uu ugu baaqay shacbiga Soomaaliland, gaar ahaana shacbiga ku nool caasimadda Hargeysa, inay bannaanbaxaasi isugu soo baxaan islamarkaana dareenkooda muujiyaan. Waxaa kaloo runtii ka dhacday meeshan arrin aan loo qaadan karahayn. Madaxweynihii la tartamayay isaga Cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi iyo guddoomiyaha xisbiga xirsi cali xaaj xasan in labadaba loogu talagalay in la dilo gaadhi la jeedsiiyo oo cid la garanayaa ay ku disho shaaraca bartamaha Hargeysa waa waxaanu afweynana samaynin maxamed siyaadi ehelkiisuna aanay samaynin. Aad baan uga xumaan ka tacsadeynayaa. Waxaa kaloo aan runtii aan ka xumahay hablihii iyo caarkii naasaha iyo beerka laga laadayay ee nimanka saraakiishii laadayeen ay dilayeen ee la wada hareere taagnaa. Dadku dayuusiin maaha, waa la arkayay, laakiin Soomaaliland baanu doonanay inay arkaan. Aad baan uga xumahay. Iyadana arrintaa laftigeeda garawshiya lagama bixin. Ciddii dhibaatada u geysatay cidama xidhin, cidi waxma weydiin, weliba shaaraca ayay lugaynayeen iyagoo laafiyoonaya. Aad baan uga xumahay runtii inay waxaasoo kala dhacaan. Waxaa kaloo aan raacinayaa dadkii mudaharaadka salmiga watay ee aan waxba samaynin, ee xiniyaha laga saaray, ee xildhibaanadii indhaha laga riday, iyo nimankii saraakiisha ahaa ee dhaawacii weli la jiifa cusbitaalada, iyo dadkii dhibaatada loo geystay wax hadalhaya iyo wax arrinkooda isweydiinaya midna lama arag. Dadkii ehelka u ahaa iyo annagii odayaasha u ahayna waxaanu eegannay in ay ka soo baxaan bal garawshiiyo ciddii waxaa geysatay baan sugannay. Maanaan arag runtii. Waxay nagu qasabtay markaa inaanu aanan dhegaysan ee aanu ka hadallo dhibaatooyinka foosha xunxun ee dhacay inaanu ka hadallo way nagu kaliftay, laakiin maanaan doonahayn. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ugu baaqayaa dadka oo aan dadka isbeddeldoonka iyo dadka waxaasoo dhibaato ah lagu samaynayo iyo ummadda Soomaaliland ee arkasa qaladaadka dhacaya in waxba la maqli waayey, in waxba la dhegaysan waayey, in cayaantii la dhegaysan waayey, in cidna la dhegaysan waayey, in qori caaradii iyo bastoolad iyo hanjabaad xaalkii noqday. Waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaad salmiya u soo baxaan dhammaantood, waxa laala waxaa Hargeysa jooga weliba, iyo goboladoo dhan. Waxaan ugu baaqayaa inay u soo baxaan mudaharaad salmiya. Innaga waxa weeyaan wixiinu xaqeenni baynu ku raadsanayna mar haddii layna dhageysan waayey. Dalkaynu u soo dhimannay, dalkaynu u soo baabaanay, dadkaynu u soo cagabeellay, dadkaynu wax walba u soo marnay, mar haddii la dhageysan waayey oo la maqli waayey, waxaan ugu baaqayaa inay soo baxaan oo aanu qof quri ku harin guriga,
oo u soo baxaan bannaanka oo xaqooda sheegtaan oo si salmiye ku sheegtaan oo ay cidna dhibaateynin cidna dib u geysanin inaga wadan kale inaga dhul kale inaga xukun kale inaga difaacanana laakiin waynu ka qabanana kudlada ismahadisay ee beenta isu sheegtay anaguna diyaar baan u nahay anaga id hor kacana aniga ugu liita dadku aniguna waa id hor kacaya waqraabi oo hadalkiisa sii wata waxa uu caalamka tusaale geliyay halka ay ku dambeysay qaraankii lacageed ee loo ururiyay dadkii hantidooda ku waayay dabkii qabsaday suuqii waaheen waxaan idiin sheegayaa oo aan dadweynaha u sheegayaa war farxad leh waxa weeye dadkii suuqa waaheen ka gubtay ee dhibaatadu gaadhay gar iyo garowshiitoona aan la marin suuqii cidda gubtay ilaa hadda lama hayo dadkii ummaddii soomaaliyeed iyo ummaddii somalilan iyo ummadda muslimiinta ee caawisay dhaqaalihii ay ku caawiyeen ee ay ugu talagaleen dadka inay kaga baxaan duruufaha adagay ku jiraan dhaqaalahoodii lama hayo lamana siinin weliba waxaa lagu dawarsanayaa hantidoodii gubatay dhulkoodii iyo waxoodiiba weliba lagu dawarsanayaa inta lagu dawarsaday baan haddana waxba laga siinin waxa weeyaan dadka calaamad su-aal baan saarayaa waxa iiga muhiimsan waxaasoo dhan sababtii uu ku gubtay suuqu inaanu helo warbixinteeda inaanu helo goor kastaba ha gaadho inaanu helaanu doonaynaa ilaa haddana lagama warbixin ibraahim shakar c b a t v hargeysa